وزارة أريمه الدبادة سومال لانغو حاكا نحق راحا خلاف حوغون وصلكا كوها يوار صحافيات لاغا هادلين مدو كور انتي مدحوينها سومال لان اي اسميان قولها قورتيا تاسيو هاب قرال كوار صحافيات كاسي تد بدن سلو كم وجين كدي مركي لغو اركي هاد الله يسبرين يو اكو قران وار صحافيات كاسي وعنا ارنتا سيكا هادلي هاب قرال كوار صحافيات كاني سلوغنا كم وجي افايانكا وزارة أريمه الدبادة سومال لان احمد يوسف علمي وكو مغا عدير صودي كاسي او شاكي انان وحبا كلاس انوار صحافيات كاسي وكو تنمامي متخريبان اسلامر كان كفق لغة diplomaasiyada iyo tan wasaaradda arrimaha dibadda dhinaca kale wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland ayaa waxa iyaduna dhankeeda ka jawaabtay hadalka isla afayeenka wasaaradda arrimaha dibadda oo ku magacaaban wareegto wasiir guxeenkii hore wasaaraddaasi Liban Yuusuf Ismaan oo ku magacaabay waxaana ku tilmaameen sheegashada afayeennimo ee wasaaradda mid been abuur oo cad waxaana qoraal lagu qoray boga ay Facebook ku leedahay wasaaradda arrimaha dibadda lagu yiri cadayn afayeen been abuura wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Soomaaliland waxay ogeysiinaysaa dhammaan shacabka Soomaaliland iyo cid kasta oo u gaaray warka sheegaya ninka magaciisa la yiraahdo Axmed Yuusuf Cilmi Suudi oo sheegtay inuu yahay afayeenka wasaaradda haddaba baa lagu yiri qoraalka wasaaraddu waxay u cadeynaysaa bulshada Soomaaliland in aanu ahayn afayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ninkaasi ugu dambeyn wasaaraddu waxay sheegashada been abuurka ah horgeyn doontaa hay'adaha sharciga ee qaabilsan baaritaanka arrintaasi sidaasi waxaa lagu sheegay qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland mas'uulkan ay wasaaraddu sheegtay inuu been abuurtay sheegashada xilka ayaan jirin meel ay mas'uuliyiinta cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland ay xilligan xilka kaga qaadeen waxaana arrintaasi shaaca ka qaadaysa eebaha aan qarsoonayn ee mas'uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland kuwaas oo inta badan lagu dhalilo madaxda loo magacaabo ku aan aqoon fiican lahayn arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliland ee u baahan ictiraaf raadinta Cabdiraxmaan Carab Dowd Warar Kooriyaal Hargeysa.